السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام باخيار تهودا نجدا ونيساي كلنتي وعنا ونعكسن ميل كاستايو غوب كستوت كسبنتين كسر وادا وركي توني دويدين كيمان دون استوديا كوباد تي في جستار كولي هاي مجلة ده الجيسا وحيدين ورمي دون أنا جوا محمد موسى شامع حل دور قطب ورك عالم كا أتكون داون دون تانا داو ديا الوحى كمدا guddiga anshaxa ee komishanka doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa waxay labada xisbi ee kulmiyay iyo wadan uga digeen inay uga faa'iideystaan kalqaadashada inay ku sameeyaan olole doorasho. Wakiilkii hore ee Soomaaliland u fadhiyay wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu shaaciyay inuu dhawaan ku biiri doono xisbiga mucaaradka ee wadani isagoo ka baxay xisbigii hore uga midka ahaa ee kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Dadmareed ee xarunta gobolka Oodweyne. Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ahna musharax madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo ayaa waxay sodcaal ku kala bixinayaan qaybaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland Cabdillaahi Maxamed Daahir Cakuuse ayaa waxa uu ka warbixiyay wadahadal ay Sacuudiga kala yeelan doonaan dhoofka xoolaha Soomaaliland ee joogsaday. Akhyaarta wada nagala xidhiidhaa intaasi waa qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roonle qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.